dhowaan ayay ahayd markii maayarka magaalada gobolkani cagaaran ee gabeelay uu ka soo laabtay safar uu ugu maqnaa dalka Sweden, waxaana uu maanta si rasmi ah ugu wareejiyay isbitaalada gabeelay iyo tan Jaale. Deeqa agab caafimaad oo ay soo dhiibeen jaaliyada reer Soomaaliland ee ku nool dalkaasi Sweden, uguna deeqeen isbitaalada guud ee magaalooyinka gabeelay iyo tan Jaale. Maanta waxaan halkan ku wareejinaynaa qalab iyo dawooyin oo aan ku wareejinno labada isbitaal ee Gabeelay iyo Jaale. Alaabtan oo runtii rajeyno inay wax badan ka tari doonto adeega caafimaad ee loo hayo bulshada gobolka Gabeelay. Qalabkan runtii waxa soo diray ururka qurbajooga ee dalka Sweden ee gobolka Gabeelay, oo runtii aan aad iyo aad ugu mahadcelinayo. Maaha uun markii koowaad ee qalabkan soo diraane, waa markii labaad weeye. Weliba kani waa si degdega buu ayuu soo baxay. Maantana hordhaca qalab iman doona oo aan rajeynayo insha Allah inuu container ku iman doono ayaan halkan ku rajeynayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa runtii ururka gobolka Gabeelay ee dalka Sweden. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan qurbajoogta jaaliyada Sweden ee reer Gabeelay oo runtii deeq qiimaheeda leh oo agab caafimaad ah soo gaarsiiyey labada isbitaal ee Jaale iyo Gabeelay. Waxa laga helaa uun dareenka noocaas oo kala dad danta guud soo jeeda damqasho leh dareenka iyagoo oo dunida koobaad meel ka mida jooga inay halkii ay ka yimaadeen weli inay qalbiga ku hayaan, waxaad ka dareemaysaa uun kolba wixii muxuu ahaa hayntooda ah. Waa Cilmi Maxamed Jaamac.